shirkan wadatashiga u dhexeeyey hay-adaha dowliga ah iyo ganacsatada gaaska oo socday muddo 2 maalin ah, islamarkaana ujeedkiisa ahaa sare u qaadista isticmaalka gaaska cuntada oo uu soo qaban qaabiyey agaasinka arrimaha deegaanka iyo isbedelada cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kaashanaya wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirka ayaa inta uu socday waxaa lagu lafguray sidii sar loogu qaadi lahaa isticmaalka gaaska cuntada, loona yareyn lahaa xaalufinta dhirta si deegaanka u noqdo mid wanaagsan. Markii xisaabiyadaas iyo waxyaabaha kale oo loo qoray meelaha bulshada laga sameeyo, waa waxay ku gaareen in halkii 2 mililitir in halkii ku jira 2 sano 2011 ilaa 2013 every 2 minutes in halkii eegas ku jira ayay ku bulsho soo gaareen. Anaga waa ballaarinay markii eegayay isku dagaalka ka bilaabay arkaysa iyaga rugan buluugga ah intaan ayaa maalinta kuris ku sameeya waa jilib agaarkeeda. Anaga waxaan sameynay xuduudda Kenya kusoo qaaday badweynta Hindiyad, gobollada Jubbada hoose ee kamid ah Jubbada dhexe ee Baari kamid ah ilaa iyo shabeellaha hoose waxaa kamid ah ayaan adag baaris 8 mar ayay ku weyn tahay. Xildhibaan Sakariye oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in la xakameeyo xaalufinta dhirta. Waxa uu tilmaamay in marka hore laga caawiyo dadka danta yar sidii ay ku bilaabi lahaayeen isticmaalka gaaska cuntada. Dhibaatooyinka maaragtay ay leedahay xaalufinta dhirta, khataraha ka imaan kara sida ay abaaraha u keenayso oo roobkii hadduu yaraado abaaraha imaanaya, saa ognahay bulshadeena Soomaaliyeed inteeda badan waa dad ku tiirsan xoolaha ku tiirsan ama beeraha ku tiirsan. Beerihii kama maarmaan roob, xoolihii waxay u baahan yihiin dhir, dhirtiina haddaan roob lahayn lama heli karo. Marka waa wax isku xilxilan waaye. Midda labaad waa isticmaalka gudaha, isticmaalka gudaha sida lagu yarayn karo. Dadka Soomaaliyeed qaarna waxay degan yihiin magaalooyinka waaweyn, qaarna tuulooyin iyo miyi. Marka waxay ila tahay hadda on focuska koowaad inay tahay magaalooyinka waaweyn in hadda laga hirgeliyo dadka si loo baro inay isticmaalaan gaaska LPG gas oo isagu badil fiican noqon kara. Qiimaha hadda uu joogo gaaska farqi badan uma dhexeeyo dhuusha, laakiin dadka danyarta ah in badan oo kamida waxaa ku adag inay bilaabaan isticmaalka gaaska. Tusaale ahaan, inuu qofka gaaska iibsado haantiina uu deposit karayo, ilahaansa deposit laga haynayaa. Marka waxaan u maleynayaa in qorshaha lagu daran ay muhiim tahay dadka haddii laga caawinayo hay-aduhu ay caawinayaan in bilowda hore dadka laga caawiyo in haamihii ay helaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xaashi Carabi ayaa sheegay inay wax ka qaban doonaan dhibaatooyinka ay la kulmaan ganacsatada dalka keenta gaaska cuntada. Wuxuu carabka ku dhuftay agaasimaha inay abaabuli doonaan kulmo ay ka soo qaybgeli doonaan wasaaradaha quseysa waxyaabaha ay ka cabanayaan ganacsatada si wax loogu qabto arrimaha ay ka cabanayaan ganacsatada. Waxaan ballan qaadaynaa in waxyaabaha la soo sheegay oo la xiriira dhibaatooyinka sida canshuurta oo kale, in muddo ku siman aan lagu haysan tikidda maaragtay meelaha lagu hadda lagu aruuriyo barnaamijka marka ku yimaado tikidda meesha la dhigo kale, in maaragtay isku socodka dhanka wadooyinka oo kale, maaragtay shipmentiga iyo alaabta soo raritaankeeda dhibka lagu qabo kale, in maaragtay shatiyada iyo qiimahoodii arrimahaas oo kale, in maaragtay la helo meelihii lagu keydin lahaa waxaas oo dhan markii la helo, dhammaan waxyaabahaas waa waxyaabihii maaragtay ganacsatadu ay soo aruurisay oo ay ka cawdeen. Insha allahna waxaan rajaynaynaa ama ballan qaadaynaa in waxaas aan wax ka qaban doono ka dowlad ahaan noo walbo yihiin, sidaan hore idin ka codsanayba insha allah, sida hadda wadi jirka oo noola wadaagteen maaragtay barnaamijkan oo noolis wadaagtay dallada shirkadaha gaaska LPG-ga, in maaragtay muxuu ahaa aan annagana markii abaabuli doono kulan wasaaradaha ay quseyso dhan waxaan laga hadlay agaasimayaashooda guud ah
iyo wasiirada iyo wasiir kuxigeenadeeda hadda sidii laysku helo kulankaas oo maaragtay markaa guddi ka socda dalladan ay kasoo qaybgeli doonaan si toosana arrimahan looga wada hadli doono lana qorsheyn doono arrintaasna sida ugu dhaqsaha badan waqtiga dhow aan ku qaban doono. Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay wadamada sida aadka loogu dhoofiyo dhuxusha, waxaana marar badan laga digay in la yareeyo xaalufinta dhirta maadaama dalka ay saameyn badan u keenayso arrintaasi. Maxamed Axmed Mursal, 70s TV, magaalada Muqdisho.